dhayli baan naga qaaday 3,000 oo shilin waxna noogu qabta garamayno marka waxaan u baahanahay madaxweyne isbeddel aad iyo aad baan u baahanahay nadiishay waxa ka dhalanaya cudur baa ka dhalanaya daqsi baa ka dhashay wax kasta ka dhashay wadooyinkii meel la meel kala maraa ma jirto wadadii saasay u xidhan tahay meel la maraa ma jirto maayirka naga la beddelan lahaynu horta wajahale marka la yiraahdo waxa weeyaan dekedda halka ugu dhaqaale badan weeyaan marka saa loo eego haddaan la iska indhitrayn waayo dee dhaqaalaha ka soo baxaya marka la isku eego wadooyinkeedu say yihiin dee waad arkaysaayo waxa weeyaan hadal mudan weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaan ka codsanaynaa maalintaad hiil doonaysaan ree kulmiyow maalintaad hiil doonaysaan uun baa inala hiiliyaa maalin labaadana waxaad noo soo magacowdaan inaan caso qurux badan dee oo maalintu isagoo 3 bilood joogay magaalada gaadhi fiya iga sakaxaystay dee maxaa magaalaa islaan uur loo maanta umulaysa haddaan soo qaadna xataa meel lana soo marnay ma jirto marka haddii dhaqaalaheeda laisweydiiyo la yidhaha dhaqaalaheeda halku maraya haddii la yidhaha dee waa la iska garanayaa waayo way ka muuqataa ma ogti weli waa la doortay guddoomiyeintaana magaalada dhex joognaa magaciisa xataana ma garanno wallaahi magaciisaanaan garanayn iskadaanu wax uqabtiyo wax meel marabe marka madaxweyne waxaanu ku leenahay weliba waxa u shuqula wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda soomaaliland inaad naga bedasho maanta maayarka degmada wajaale asalaamu calaykum waraxmatullah bulshada magaalada wajaale ee gobolka gibla ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey guddoomiyaha degmada wajaale cabdiraxmaan yuusuf maxamed oo ay sheegeen inuu gabay shaqadii loo soo igmaday bulshadan ayaa ka cabanaya wadaxumada xashiishka magaalada dhex daadsan iyo xilin roobaadka dhibaatooyinka iyo arqalada ay kala kulmaan wadooyinka oo dhiidhida iyo dhoobadu daadsan tahay oo aanu maamulka wajaale iska xil saarin hagaajinteeda waa siday aaminsan yihiin ugu dambeyntii bulshada magaalada wajaale ayaa madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ka codsaday inuu wajaale usoo magacaabo guddoomiye bulshada la dareena oo shaqadii loo soo igmaday ka shaqaynaya waa sidii hadalka u dhigeene wajaale waxaan jecel lahay nadaafad xumaa nadishay maxaan kuhi roobka haduu da-oo waxaan kuhi nadaafad xumaa nadishay waxaa ka dhalanaya cudur baa ka dhalanaya daqsi baa ka dhashay wax kastaa ka dhashay wadooyinkii meelala meel la kala maraa ma jirto wadadii saasay u xidhan tahay meel la maraa ma jirto maayirka nagala bedelaan lahaynu ninka maayirka wadanka haystaana laga bedelo haa wajaale haysta waana nalaga qaadaa maxaan ku dhahay cashuurta maalin walba waa nala dul taagay oo nalaga qaadaa bajaashyadaa wadada maraya wadadaa loo istaagoo laga qaadaa waxala wax loo reebaa ma jirto wax lanoo hagaajinayana ma jirto wadankii saasuu noqday marka waxaan leenahay madaxweynaha naga bedel baan leenahay maayirka magaalada iyo shacabkaba in la wareysta loo baahan yahay shacabku aad bay u dhiban yihin waxa weeyaan magaaladu waa idinka arkay saasay waag tahay waa magaaladii ugu dakhliga badnayd wadanka soomaaliland waa dekedii qalalayd dadka waaweyn iyo bashaasta iyo maxaan ku dhahay baabuurta way socon kari lahayn iyo baabuurta etoobiyaankiiba marka magaalada dhib badan baa ka jirtan iyo maamulka meel ay magaalada kaga maqan yihin garanmayno alahi barakaatu walaalo waxaan ka hadlaynaa annagoo dhalinyartii magaalada oo u bixi magaalada aad baan horta u nasiiximino waxna noo qabta garamayno magaaladeedu waa dekedii qalalayd waxaa ka soo baxa shaqo iyo ganacsi iyo cashuurle magaalo kale ka soo baxdaa horta ma jirto aad iyo aad baa usii nasiib xunahay madaxweyne waxaan u baahannahay in dib eegisna lagu sameeyo cashuuraan bixinaa anagu bajaajle baan nahay sanad cashuureed baan bixinaa 6 bilood baan bixinaa dhayli baana naga qaaday 3,000 oo shilin waxna noogu qabta garamayno marka waxaan u baahannahay madaxweyne isbeddel aad iyo aad baan u baahannahay saaka waxaanu cambaaraynaynaa maayarka magaalada togwajaale ninka la yidhaha cabdiraxmaan waayo waad arkaysaan dee siday tahay magaaladu ilaa xaafadihii waa sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaan ka codsanaynaa maalintaad hiil doonaysaan ree kulmiyow maalintaad hiil doonaysaan uun baa inala hiiliyaa maalin labaadana waxaad noo soo magacowdaan inaan caso qurux badan dee oo maalintu isagoo 3 bilood joogay magaalada gaadhi fiya iga sakaxaystay oo ka soo iibsaday cashuurtii ummaddan gaadhi ximaare laguma dhaafada miskiina waad arkaysaan ganacsigiina inuu wajaale maanta liito oo dalka aynu jaarkana ganacsigu ka socday uu khalkhal ku jiro magaalada wajaale ee gobolka gebile waxay ka mid tahay goobaha ugu dakhliga badan guud ahaan somaliland ha yeeshee bulshada ayaa niyadjab ka muujinaya hanaanka ay u shaqaysay dowladda hoose iyagoo sheegay in maayarka magaalada wajaale aanu ahayn mid shaqadiisii ku fogan marka madaxweyne waxaanu ku leenahay weliba waxa u shuqula wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda soomaaliland inaad naga bedasho maanta maayarka degmada wajaale horta wajaale marka la yidhaaho waxa weeyaan dekedda halka ugu dhaqaalo badan weeyaan marka saa loo eego haddaan la iska indhitrayn wadooyinkeediina waa adiga arkayo maanta tiixdo ama roobdo daba taasoo waayeelki ma socon karayo dadkii xitaa intalaa ma socon karayo marka wax aan filaya un dee saan anigu qabo in la dhayarsanayo la hakranaya ayaan u arkayaa waayo dee dhaqaalaha ka soo baxaya marka laisku eego wadooyinkeedu say yihiin dee waad arkaysaayo waxa weeyaan hadal mudan weeyaan ama muran mudan weeyaan
مركها وتقالها وح... ستوح في الأيامال عن مناسبة هين إنه مرون وأي وضدي كم قلنا هيدا وح كم قلنا مجال كم قلنا هيد مركها هذه لقالي هذا السويدية ولا لقالي هذا الحكومة هذه ليدا دول سكرنا يا وأي وكم وقت هم وقتي محمد قال إسلام أورلو ما أنتها أمور السهادة سوق نحتها مال نصمرنا يمشفتو مال أمور مجال على حقنا ليدا مجال على وضد كهال الصياحة تعمل مال ضد كوكو مال أي أمبراس تحت هود تعمل ده مك هاد دولة دلوقتي دولة دوت هلا ده إن مقالة وخصوصا قارو مقالة ده ثان ميل خلايا حافظة بالقارين هاي ويجي دي بدار كسر سوياي هاي ويجي دي بان إسلام أورلات كله ساي أودي تكوبي يا أمير كريم أن بنير تي أمير كريم ده هو معمول هرتا قدومية أولي ولا دورة قدومية إن ثان مقالة ده حشونا مك عيسى ثان مك قرن والله يا مك عيسى أنا قرن نسكتان وحوقتي وح ميل مرابي وشالي وضرك توه حد قارك السعودة حتى نم معمول خان ayaan aad iyo aad wax tar lahayn intaas oo sanamiga uu joogaa maayarku waxa uu qabtay iyo wuxuu tarayn ma jirto madaxweyne waxaan ku leenahay markaa maamulka noogu noqo maadaama ay tahay magaalada maalaagan xasiyad wada kariya tola sanay ma jirto wadarka sa wadada imi kasay tahay gaadiidku say guuda jiraan wadada markaa madaxweyne waxaan ku leenahay si degdeg ah maamulka noogu bedel maadaama magaalada tahay magaalada ganacsiga ugu aad iyo aad u horumaray markaa waxaan ku leenahay magaalooyinka tan way ka dhay oo wadmaanta wadadii kariya tahay albawli wadarka saasay tahay inay dadalashay xashiishka dhex yaala marka madaxweynaha waxaan ku leenahay baldib noogeeg meedama halkan codkii ugu badnaad kaash waxaan leenahay maamulka wajaale nolosha sidan hala naga bedelo dhididan iyo qurunkan iyo dawskaga nadaafad daro ma mari karayno maalintii habeenkiyo kale marka hala naga sidan hala naga daayo dhididan iyo dhiftaasna haysta gaadiga cadna walnahay gooriya ayaa dhiftaasna haysta oo waas isbalayna waxa dawladda iyadu waxa lagu soo tatalaynaa ugu duuga loo sameeyso وجع فرعون الهرري تلفزيون كسهن تجمد وجع له الجبل كجبلي